dhalinyarada samafalayaasha ah ee maalmahan socdaalada ku maraya gobolada puntland islamarkaana waday fariinta gurmadka walaalaha reer gadafu ayaa baaresaqdi dhexe hameynimadii xalay ahayd waxa ay kulamo la qaateen golaha deegaanka ururada dhalinyarada iyo isxilqaamayaasha degmada buurtiinle kulankaas oo ujeedkiisu ahaa sidii loogu gurman lahaa walaalaha go'doonsan ee reer gadafu samafale maxamed cabdulqaadir cigaal ayaa sheegay ujeedka socdaalkoodu inuu ahaa inay soo gaarsiiyaan maamulka iyo shacabka degmada buurtiinle fariinta gurmadka walaalaha reer gadafu fariinta guud ahaan aydin wadna waxaa weeye dhallinyaro iyo maamulka degmada inaa dadka degmada buurtiinle oo wanaagga iyo kheyrka iyo samafalka iyo inay dadkooda u naxariistaan lagu yaqaanay inay abaabushaan dhiirigelisaan u diyaar garoobaan sidii qaybtooda ay uga qaadan lahaayeen dhaqaale haddii noqon lahayd moral haddii noqon lahayd iyo wax kaleba haddii noqon lahayd dadka gurdufu loo caawin lahaa dhinaca kale guddoomiyeyaasha ururada iyo xogeyaha dowladda hoose ee degmada buurtiinle ayaa sheegay inay si weyn uga qayb qaadanayaan gurmadka walaalaha reer gadafu islamarkaana la qaybsanayaan dhibaatada rabaaniga ilaahay ku sababay waxaan dhallinyarada reer buurtiinle iyo dhammaan waxgaradka iyo maamulkaba aan ugu baaqayaa in reer gadafu loo istaago maanta waxay taagan yihiin in noloshii iyo basic life-ka ay ka xaniban tahay dhammaan nolosha waxaan rabnaa inaan walaalaheen caawino runtii reer buurtiinle waxaa lagu yaqaanaa isgarabstaag saanu la socnay awalna aanu ku warhaynay bay samafalayaashuna soo gaarsiiyeen reer buurtiinle haddaanu nahay aad iyo aad iyo aad baa runtii uga xunnahay arrintaas dadka walaalaheenna oo reer puntland oo soomaaliyeed oo ku dhibaataysan gobolkaas gardafuur oo waddooyinkii ay ka xiran yihiin waxaa weeye meelihii caafimaadka aan mataqaana aan la isku gudbi karin suu nooshay gabadhaa xanuunsanayd oo waxaa weeye intaas tiila la soo lugeeyey ay gooriyootay ilaahay baa waxaa weye wax dila laakiin waxay sababsatay waxaa weeye waddadaas weeye marka reer buurtiinle haddaanu nahay aad iyo aad baa horta arrintaas waxaa weeye uga xunnahay insha allah haddii ilaahay idmo waxaanu xaggaanu ka caddaynaynaa in aanu ka qayb qaadan doonno waxaan rabaa inaan caddeyno inaan ka xumaanay dhibaatadii kasoo ku dhaca haysataa walaaleen gardafuul dhibaato aad u foolxun weeye runtii waana ka xunnahay waana u gurmanaynaa inta u gurman jirnay walaalayaan kale iyo inka badanba insha allah kaalmaysto waa shay runtii diinta islaamka ka mid ah haddii islaamku qolo dhibi ku timaado waxaan rabaa inta kale inay dhibtaa ka saacidaan wixii ay ka qaban karaan inay ka qabtaan awooddooda sidaa daraaddeed waxaan aada ugu mahadcelinayaa runtii dadka isxilqaamay oo soconaya marka waxaan leenahay de waa hawl hawlihii aan qaban jirnay ka mid ah sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaynu gardafu waa go'doon maanta gunood beena u baahan tahay marka dal iyo dowladda waxaan rabnaa insha allahu tacaala inaynu noqono dadka ugu horreeya oo ka qayb qaato saasaynu wax ku tari karnaa iyagana inaguna mataqaana khayr ku helana waxaa wax lagu farxa ah in la helo dhallin soomaaliyeed oo xilligan oo la oran karo waa midnight u guuraynaysa oo u safrasa in ay u gurmadaan oo ay dadka gaarsiiyaan wanaagga in dadkooda walaalaha loo gurmado walaalahayaga reer gadafuur waxaan leenahay inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun intii dhimatay ilaahay ha u naxariisto intii wax ku gaareen ilaahay ha u boogadhayo waa idin la qaybsanaynaa dhibtaas insha allah waxaan rajaynaynaa in aad noqotaan oo qof reer buurtiinle ahi maantay uusan ku seexan ama caawa uusan ku seexan si qalbisan asagoo gabdhihii iyo dhallinyaradii iyo duqowdii reer gardafuur ay yaallaan bayaxawda dhaxanta yaallaan ay waddadu ka go'an tahay ay cunnadu ka go'an tahay ay dawadu ka go'an tahay ay gabdhihii dhalayay ee lala soo lugeynayay muddada lixda maalmood iyo toddobada maalmooda isbitaalada ugu dhimanayaan safarka dheer awgiis waa idin la qaybsanaynaa reer gardafuur insha allah ilaahay wuxuu naga karsiiyo sidii aanu uga qayb qaadanay dhibaatooyinka soo garay walaalihii reer soomaaliyeed guuleysaajid jaamac warbaahinta dowladda puntland magaalada buurtiinle